gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saliban Maxamuud Aadan oo shir gudoominaya fadhigii maanta ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa golaha uu sheegay inay gali doonaan muddo 4 toddobaad ah taas oo ay keentay caabuqa coronavirus ee dunida ku fidaya waxaana sidoo kale gudoomiyuhu uu sheegay in fasaxoodi caadiga ah ay gali doonaan marka laga soo noqdo laabto 4 toddobaad waa hawl oo hadda maanta inoo yaali ma jiraa koow laba dalka iyo dunidu waa kala xidhay marka horta waxaynu qaadanaynaa inta aynu is salaami karayno 4 toddobaad oo ilaahay xanuunkan hayna weydaariye aynu ku sii ducaysanayno inuu naga weydaariyo aynu horta 4 toddobaadan xanuunka u qaadanno dalkuba waa kala xidhan yahay waa yahay adduunkuna waa kala xidhan yahay waxaa raacaya fasixii kalfadhiga caadiga ahaa baa isna marka aynu ka baxno gelaya markaa fasixiina waynu ku darsanaynaa kow 30 mey baynu haddii alla yidhaaho soo noqonay 30 bisha mey baynu haddii alla yidhaaho isu soo noqonaynaa ilaahay khayr hanagu gaadhsiiyo ilaahay aafooyinka iyo cudurada meeraya haynaga badbaadiyo soo noqosho wanaagsan shirkiisaasu inoogu xidhan yahay Badri Maxamed Maxamed Soomaali Televishinka Caalamiga Star TV Hargeysa.